صدري يا فرينجر وأنكهي فرحيو قوت أما أو تقانين فرحيو كبيرة محيطها فرينتو فرحياتو كور أنا وخط كوضة حد لينو باي وحي قوتري نيو عبد قوت بان كوضة حد لينو مركا وحي قوتري عبد قوت بحان وداقنا فراح كلاقا وحان خدا عبد قوت سيوح وداقتان وحي قوتري عبد قوت قدقو وحما أمبا وداقنا فراح أم كلاقا وحان خدا حي سيوح وداقتان نعون ما أرقا ماما قلنا فرحيو كبيرة لاشنا عبد قوت بالا وحي قوتي براها عالم barka arki doonta waxaan wadaagnay ee hadda suuq aadow heeyda tamarka waxa dhacday computerkayga furay mise qofti waxaan ba arkayba oo la baxday farxiyo go'd oo waxaan heesii ahaynba ku dhigsanayba oo kale fanaana kana saasmi heesta halka ka khaldantay kana ka shidantay riyo waxaan laanahay daniyada yarka fanaaniinta ah oo hadda soo kacday oo u baxa oo iska bashaalaya waxaan ku raay bidiiskooda ka ciideen farxiyo go'day magaca anna waan ku galiyay suuqa magacaana waxaan ku iri waa kugu yaalay magaca waan kugu caansaaray farxiyo go'd ama farxiyo kabayare ka daawira sheerarka ama gabdhaha yararka ah halka ka ciyaarin heesahooda halka ka dhigay sidii kuwa daaqada ka baxay waayo horinta cabdi go'd ku dhigay baan ku leeyahay daaqada soo noqon waayo waayo baraca alkool oo ninkii miyuu ninkii ma wuu tigay ama gabadha maayay muxalaan adiguna halka ka dhigay ayaan isaa intu heesu soo saaro ama heesu soo saarto halka ka qabsato intii kaga dhigtiyaan suuqa ka bixina waxaana farxiyay u kala yaray fanaaniinta u kala yaray. Pero yo puedo ir.